suldaan cabdi cali abuukar oo ah suldaanka beesha biimaal oo maanta la hadlay telefishinka bulsho ayaa wuxuu eedeyn u soo jeediyey madaxweynaha maamulka koonfur galbeed soomaaliya shariif xasan shiiqaadan wuxuuna ku eedeeyey arrimo ka taagan degerada koonfur galbeed oo u badan colaad u dhexaysa beelawaala uu dega qaybo ka mid a gobolka shabeellaha hoose dembaryaha waxaa la doodaa heshiisaa la leeyahay gobolka shabeellaha ma socdo rag baa hadda dhahay heshiis baa socdo oo gobolkii shabeellaha waxaa la isku xirayaa degmada marka ilaa meesha la yidhaahdo shalambood dadka hooshaas ku tala jiro ee hooshaas wado dhibaatada meesha ka dhacda shariifaa waday haddana been ma sheegeyn mar labaadaan ku celiyeynaa shariifaa hooshaas wado ma ka aqbalayno shariif arrinta wada ma ogolin annaga dadka deegaanka aan ku dagaalanay deegaan bay leeyihiin annagaan deegaan balayna shalay wixii dagaalka ka bilaawday weli waa taagan yahay marka looma baahno dadka idaacadda soo istaagaya u dhahayo anagu heshiisaan wadnaa oo dadkii aan heshiisiyowna lagu heshiiyi maayo nin gulkiisa badaa madaxweynaha koonfur galbeed aan ka akhrisayeen barnaamijkaas walaa madaxweynaha soomaaliya aan ka akhrisayeen in heshiis aan qaadano dhulkaas dagaal lix sano a dagaal ka socday aloore dagaalkii socday muxuu noqon doonaa muxuu noqon doonaa mid lagu najaxo oo dadkaas ku xoolo fashaan oo ku beero fashaan oo xoolihii ku dhaqdaan oo dhulkooda ay ku helaan nidaamkooda ay ku helaan maamul kasta oo ka socdo deegaanada soomaaliya iyagaa hadda kasoo bilaaba meesha la leeyahay hargeysa doorasho muhiima ka socdo dan labaad meesha la yidhaahdo puntland waxaa ka socdo maamul goboleedaa jira cabdiweel gaasa madax ka ah xuduudihiisa iyo deegaamadiisa asa xukuma ninkan koonfur galbeed xukum waxaan ka weynay xuduudihii iyo deegaanka adnaga aan leenahay aan u tashano ilaa iyo hadda madaxweynuhu ku xigeen ma laha koonfur galbeed wuxuu sameeyey guddoomiye baarlamaan uu sameeyey beesha digi luu siiyey beesha deegaankaas degan oo hadda dhibaatadu hayso madaxweynuhu ku xogeynay lahaayeen alaankan maxamed xasan uusan siinin marka halahaas baa loo dulqaadahay ani marka waxaan leeyahay shariif eedeynta loo jeediyey madaxweynaha maamulka koonfur galbeed soomaaliya shariif xasan sheekh aadan ayaa waxay kusoo begmaysaa xilli dhowaan maamulka koonfur galbeed soomaaliya way dabaaldegeen sanad guuladii saddexaad ee kasoo wareegatay markii maamulkaas dheedo badan loo taagay maxamed xuseen axmed bulsho t v muqdisho